xafladani way ku qalin jibinayeen ardayda maysay jaamacadda Hakoon ayaa lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka ee Muqdisho waa dufcadii saddexaad ee dhameysay heerka labaad ee waxbarashada waxaana munaasabadani ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir madax ka tirsan jaamacadda aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Akoor Cabdiqaadir Bashiir Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyay habka ay u shaqeeyaan xarumaha jaamacadda iyo sida ay u dhisan tahay. Waxaan rabaa inaan munaasabadan kaga faa'iidaysto fursadan inaan ardayda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka kala duwan ee interestka u hayo ama ka tirsan jaamacadda Akoor University inaan si kooban habka u dhisan tahay jaamacadda la wadaago. Idinkiidan la wadaago iyo umadaha kaleba jaamacadda xafiiska ugu sarreeyo ama xafiiska shaqada laga rabo inuu guto waxaa la yiraahdaa xafiiska gudoomiye ku-xigeenka ama vice chancellor. Xafiiska vice chancellor waxaa doqto ardayda ka baxda jaamacadda ee loo yaqaano alumni ama hay-adda alumni association ee mas-uulka ka ah inay doqto cidda gudbinaysa jaamacadda. Waxay kale mas-uul ka tahay labo in ay kharashaadka jaamacaddu u soconayso iyaga ay qaadeen mas-uuliyadeeda. Maanta waxay idin dhammaatay waxbarashadii laakiin waxaa idin fuushay mas-uuliyad ah inaad soo doorataan cidda idin noqonayso gudoomiye ku-xigeenka xaqiijisaan jiritaanka jaamacadda abid inay jirto kharash ahaan, maamul ahaan, credibility ahaan, authenticity ahaan iyo nidaam ahaanba. Waa mas-uuliyad saaran ardayda maanta qalin jibisay inay ku biiri doonaan kuwii hore ee mas-uuliyadda qaaday in jiritaanka jaamacadda ilaa abid ay sii jirto mas-uuliyaddeeda yeeshaan. Mas-uuliyiinta ka qaybgashay kulankan ayaa dhiirigelin kadib ogaadiyay jaamacadda Akoon iyo ardayda dhammaysay sanadkan 2023-ka. Calamadan dhabarkayga jooga iyo martida joogtada waxay ka turjubaanaysaa magaaladani inay ka baxday mugdigii, inay ka baxday cabsidii, inay ka baxday walwalkii, inay ka baxday dadkii diidanaa inaan noolaano in la yiri saakay maya. Waxaa hortayda fadhiya qalin jabinaya waa arday ku dhalatay, ku barbaartay ama ka timid gobollada Soomaaliyeed meel walbaba oo dalka gudihiisa wax ku bartay oo ay ka mid yihiin kuwa bulshada indhaha waxa ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida waxaan doonayaa inaan maanta waalidkiin idinku soo tabcay sida uu kornoolku uu ugu mahadcelinayay idinkuna inaad ku dhiirataan ood u mahadcelisaan. Soomaalidu iskuma mahadnaqdo moogta, dad baa dhaqaale idin soo dira, dad baa waxa weeye idin soo koriyey, dad baa idinku soo tabcay. Waxaa laga yaabaa weliga inaad mahadsanad lihid, dad iska adadag baa naho reer baadiya moogta. Marka ha lays jilciyo caadi, ha layska dhigo, ha la farxo, Soomaaliya ha noolaato, ardada Akoon ha noolaadaan, macalimiintiinu ha noolaadaan. Aad iyo aad aan u faraxsanahay xafladaha aan tago anoo arrimo bulsho ka shaqeeya. Waxaa iigu qurux badan markaan tago xaflad qalinjibina ama xaflad shaqa abuura, maxaa yeelay ninkii wax barto unbaa shaqo lala raadi karaa. Ninkii intuu ku yimaado ku yiraa shaqo ila raadi maamo, hadduusu wax baran meelna ma geyn kartid, laakiin nin qofkii wax barto asaga iyo shahaadadiisa iyo adoo isla jiro bangiyada aan waddanka soo buuxsameyn haddaan u tagno waxaan baa cariirsan karnaa shan qof baa Allaha ka dhigay. Waa ku faraxsanahay qalinjibintiina. Waxaana rajaynayaa ardaydii inta ay inka badan ka qayb qaadan lahayd inaad tihiin ama la noqon doono kuna soo kordhin doontaan maslaxa waxbarashada iyo dalkaba wax badan oo badan oo faa'iido u leh, idinkana faa'iido idin leh inuu soo kordhi doono. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dhameysay jaamacaddan ayaa dareenkooda ka hadlay. Runtii aniga farxad gaar ah ii tahay maadaama aan ka imi gobol fog, aan ka imi oo Sool, gobolka Sool ka imi, anigoo maanta ka qalin jabinaya jaamacaddeeda Encore University oo runtii aan si gaara ugu mahadcelinayo intii ay daadihinaysay kooraskan aan baranayay oo ahaa health science oo ah tropical medicine
سي آدي آد بانو مهل علينا مامل كتشام عدا مرت شرفت قليه برا فايسر اسكي وحنا بريي ووحان آدي آد أن لا إله كرير هنتي فرحد وين أي إيتهاي إن أن إنتو بحط هالك أنا قوة السوغن هاي أقوانتم تازوحي عديني سا إني سن لهينين ما لوغا هارو معلن كي أنيغي سكين تريغي إيدي أدو هدو حد ديغان آيو أنيغان أردغي أنو ديجي جري أوسي ديغان آيو أنيغو حد سرقالة أو عيدا مدو كجرو سيد عيد طوان سنة آنان كجرين معلمين يو وحديد آن كجرين آدي آدان أغو فرحسان هاي جامعة أكورد يونيفرسيتي runtii annagoo shaqaysanayna xafiisadeena fadhino shaqadeena kala wadano aan laptopkeena iyo macallimiinta qeyralaha siiyo casharada muhiimsan ee siinaya aan ka qaadanayno waa guul weyn ugu dambeyn waxaa xafladda soo xirtay gudoomiyaha jaamacadda Dr. Florence Norris iyadoona shahaadooyinkooda lagu gudoonsiiyay ardayda maanta qalin jabisay And most importantly of all today, the Accord University graduates of 2023. Hooray! Did you ever wonder when is it finally going to happen? If I have to do another Zoom meeting or more homework, I think I'm going to die. But we are very proud of you. Congratulations, graduates. And I'm incredibly honored to be here today to celebrate this time with you. And I hope to do justice to you and give you the honor due to you through my words and hopefully give you some future hope and motivation. Ayaan Noor Xirsi Shabelle TV Muqdisho.